وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى geerida waxa uu ka dhigay shay xaq ah oo dhab ah. waxaan ka fahmi karnaa mowduuca cajiibka badan ee aan rabna inaan caawa ka hadalna kaasoo ku saabsan geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam. rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa dhintay. ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa muxammadun ilaa rasuul. nebi muxammed ma aha ilaa rasuul maahane. rasuul alla sharaf u yeelay oo qiimo leh oo bani aadamka ka sharaf badan, qiimo iyo cizi alla u yeelay waaye subxaanahu wa tacaala. wamaa muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. asaga hortiisa rusul ayaa tagtee afa in maata aw qutil. haddii uu dhinto nebi muxamed ama la dilo cirbihiina maad u noqonaysaan? diinta maad ka tegaysiin? jihaadka maad ka seexanaysaan? afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. meelihii aad ka timideen iyo xumaantiina maad u noqonaysaan buu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala. waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru allaha shay-a. qof walba oo xumaan ku laabta markuu nebigu dhinto ka gadaal, oo diinta hagaajin waaya, sunnada nebiga noolayn waaya, xaqa difaaci waaya, wuxuu alla ka dhimayaa ma jiro subxaanahu wa tacaala. inta shukrisana ilaahay waa jaasina subxaanahu wa tacaala. markay diinta islaamku taam noqotay, axkaamtii shareecada lagu dhammaystiray dusha nebiga, oo maanta wixii ka dambeeya wax xukun ah oo loo baahan yahay aysan jirin ilaa la soo dejiyey, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu aaday xajatulwadaac. mar allaale markuu xajiyey ayuu yidhi: innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caamii haada. aniga ma ogi sanadkan wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaanan is arkin, inaan idinla kulmi waayo, mowqifkan inaanan mar kale aan isku arkin, inaanan ku kulmin ayaa dhici karta buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. ee khuduu canii manaasikakum. acmaasha xajka iga qaata, wardiinta iiga daysada. maanta wixii ka dambeeya ama sanadkan ka gadaal inaanan gadaal isku arkin ayaa dhici karta buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. rasuulka mar allaala markii wakhtiyaalkaa la gaaray wuxuu aad iyo aad u laalaabay ama laba jibaaray cibaadaadka. wuxuu ictikaafi jiray ayaa la yidhi ramadaankii 10ka dambe, laakiin sanadkaa wuxuu ictikaafay 20 maalmood salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. jibriil ayaa u imaanayey, hal mar ayay qur'aanka dhammayn jireen, laakiin sannadaa 2 mar ayay dhammeeyeen asaga iyo jibriil. intaa waxaan ka fahmi karnaa dadka mar allaala marka ay gebagabada cimriga gaaraan inay diinta alle ku dadaalaan oo ay laalaabaan oo ay xoojiyaan. haddaba rasuulku wuu soo baxay ayaa la yidhi habeenada ka mid ah, weliba bilowgii bishii safar sannadii 11aad ee hijrada. rasuulku waxa uu soo aaday qubuuraha ama meelaha ay ku duugan yihiin shuhadadii uxud. aad iyo aad ayuu rasuulku u sagootiyey uguna duceeyey. rasuulku maalintaasi cajiib badan ayuu ugu duceeyey dadkii uxud markaa ku duugnaa. habeennimo ayuu soo baxay ayadoo muntasifuleyl ah ama habeenka dhexdhexaadkiisa. waxa uu soo aaday qubuuraha baqiic. istikfaar ayuu u weydiiyey. wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla almaqaabir. rasuulku aad ayuu ugu duceeyey maalinta dadkii ahlu qubuurta ahaa. rasuulku waxaa ku bilowday xanuunka maalintii 29aad ee bisha safar sanadkii 11aad maalin itnayn ayadoo ay tahay ayuu rasuulku ka qayb galay janaase lagu duugayay baqiic. mar alla markuu ka soo noqday uu dariiqa soo maraayey ayaa rasuulku waxaa qabtay madax xanuun.
rasuulku markuu madaxa xanuunay wuxuu soo aaday gurigiisa wuxuu ugu yimid caaisha oo madaxa xanuunaya ayadana caaisha waxay tiri waa ra'saah madax xanuunkaygiyaw rasuulku wuxuu yidhi bal ana waa ra'saah anaa kaa daran caaishay madax xanuunka aad ayuu rasuulku maalintaa madaxa u xanuunay dadka ayuu dujinayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh asagoo jiran 21 maalmood marka laysku daro ayaamihiisa xanuunka dhammaantood waxay ka koobnaayeen 13 ama 14 maalmood usbuucii ugu dambeeyey ee akhiirkiisii ahaa rasuulku waxaa ku cuslaatay jirada wuxuu gudagalay inuu su'aalayo aswaajtiisa iyo xaasaskiisa ee uu leeyahay ayna ana haddan ani beri xaggee ahaana mar allaala marka habeenay ama naagtiisa naagaha ka mid ah uu habeenkaa la seexdo rasuulku wuxuu dhahayay ayna ana haddan ani beri xaggee ahaana wuxuu dhararsanayay tookadii caaisha rasuulku wuxuu rabay guriga caaisha inuu isaga xanuunsado habeenba habeenka ka dambeeya wuxuu dhahayay ayna ana haddan ani beri xaggee ahaana mar allaala markuu sidaa yiri xaasaskii way fahmeen maalintii tookadii caaisha la gaaray gurigii caaisha ayaa nebiga la keenay wuxuu isugu wacay naagihiisa oo dhan wuxuuna ka codsaday inay ku soo booqdaan guriga caaisha oo ay ka dhaafaan tookada iyo wareega bacdanuu xanuunsan yahay dhammaantoodna waa ka ogolaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadl ibni cabbaas iyo cali ibni abi taalib ayaa soo garbeeyey oo guriga caaisha keenay caasiba ra'sa asagoo madaxiisa ay mara ku xihan tahay salawaatullaahi wasalaamun calayh lugihiisa ay dhulka gaarayaan oo ay jiidmayaan ayaa waxaa la soo geliyey gurigii caaisha meesha ayuuna ku dhammaystay rasuulka usbuuca aakhirkiisa oo xayaato bixiisa markaa ka dhinnayd caaisha radiallahu tacaala canhaa waxay tiri waxaan aqrinayay mucawadataynka iyo ducooyin nebiga aan ka xifdiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam weliba intaan gacantiisa soo qabtaan ku aqrinayey markaasaan u marinayay jasadkiisa ayadoo ka rajaynaysa barakada gacantiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh rasuulku aad iyo aad ayuu u xanuunsaday rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dhimashadiisa ka ku abuuri karta murugyo iyo tiiraayo markuu dhintay ka gadaal cumar ibni khitaab radiallahu tacaala canhu ayaa abuubakar waxay ku tashadeen inay u tagaan islaanta la yidhaahdo ummu ayman waxay dhaheen na keena ummu ayman aan soo siyaarano sida uu nebigu u soo booqan jiray markii uu noolaa oo kale waa israaceen mar allaala markay u dhowaadeen oo meesha ay tageen ummu ayman waa ooysay ummu ayman mar allaala markay ooysay abuubakar wuxuu ku yidhi maxaad u ooynaysaa ilaahay agtiisa waxyaala ayaa u khayr badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam haka murgoonin ummu aymaney hana ooynin ummu ayman waxay tiri waa ogahay shayga alla agtiisa yaala inuu u khayr badan yahay nebiga aniga xaaladaa la ooyn maayo laakiin waxaan la ooynaa waxyigii iyo barakadii iyo khayrkii soo degi jiray ayaa go'ay cirka ayuu ka dhammaaday nebiga intuu noolaa baraka iyo waxyi ayaa soo degi jiray qur'aan ayaa soo degi jiray waxyaabo fara badan ayaa xagga alle ka imaan jiray subxaanahu wa tacaala laakiin kii ayaa go'ay hadalkaa markay tiri abuubakar iyo cumar waa iscelin waayeen ayagana waa ooyeen marka meesha waxaa laga qaadanaa inay tiiraayo iyo murug weyn ay tahay dhimashada nebiga sala allahu calayhi wasalam qof walba oo muslim ah musiibo dhibaato badan ayay u tahay anas ibni maalig wuxuu yidhi ma jira maalin nooga iftiin iyo farxad iyo nuur iyo wanaag badnayd maalintii nebiga madiine uu soo galay ma jirin maalin nooga murug iyo dhibaato iyo mugdi badnayd maalintuu dhintay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh sidaa darteed rasuulka usbuuca waxa uu ku xanuunsaday gurigii caaisha meesha ayay ku soo booqan jireen dumarkiisa maalin arbaca ayadoo ay tahay oo ay 5 maalmood ka dhiman tahay wafaadkiisii geeridiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xanuunkaa haddana ku xoogaystay oo markaa ku adkaaday
وأمير دبول مي صلوات الله وسلامه ودامود وعالك بيه ساء إيغو شبا أيو يري وحان مدنهي أولا غيابا إنان أمد أبحو وحان ربا إنان بنانك آذو أن أمد لكلمو أن لسو دردارمو أيو داهي صلى الله عليه وسلم تضبذي ودانود أيو حرقهوذا أن لفورين أيال لقودقالي إلا وشبو وكشبين إلا رسولك قعنتيس أو صوت المامي أو يري حسبكم إيجا جوجيا مركبيها وحي قودقالين إني كشبان إلا أو يري حسبكم إيجا جوجيا أيو يري نبي صلى الله عليه وسلم انتا كقضى رسولك وأصوب حي أصحابتا وأيمد أيال يري مركي أو درامي وحوغا خفيف أيو مساجد كسوغالي رسولك مساجدك أيو أسوغالي أمدا وحربا إن أولا دردارمو مدحيسا وحاكو حرنا عصابو أما على صلوات الله وسلامه عليه انتا كقدال وحوكو فديستي منبرك كركيسا أمدا أيو أقدبيي ونقدب أخريي ددكنا وحيكو سو أرورين جارر كيسا لنعياشيسي إسقو يماذين مركاسا رسولك وحويري لعنة الله إلهي على ديسها أهاتو على اليهود والنصارى يهود إيا النصارى نعلد إلهي كركوضها أهاتو اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا أنبياء شود قبور تودا أي مساجد كدكتين قبوره أي مساجد كدكتين أيو يري صلى الله عليه وسلم إلهي هل عنا ذا يهود إيا النصارى إيا وح الله لو وحي سمايين إدي سميسا وأجيدا نبيك غيري ديس شن مالمود أيا كدمن ولبا وحو مركي دنبأها أو مركو قريقا كل نغضي مر أيو وجيغا سارتي مر الله لمركو كو عبر موافيداي كقلال هدنا واساراي أساقو حال ديسو أي سيداتهي أيو يري نعلد الله يهود إيا النصارى كركوضها أهاتو قبورها أي مساجد كدغان ورقبورها كدكنينه قبورها مساجدها كدغانينه قبورها ميل اعتكاف والله فديستها كدغانينه رسولك امد ايو اوغديغا صلوات الله وسلامه عليه بعدما من رب انه امد فاروق انتا كقدال رسولك واسودغي صلاه ظهرك ايو ددك دجيي وكن نقضي هدنا امدي ايو وعديي واسودغي عصركي ايو هدنا دكدي رسولك وكن نقضي امدي ايو وعديي آد ايو مالنتا ولا دردارمي اني حقك ددالان الى اسغا كبخي الربا او ماشي كتغي الربا اني اسما مولان دينتا الله اي خوجيان غداشيسا اي سغالا iyo dhibaato iyo diin ka noqosho ayna ku dhicin ayuu mar walba markuu minbarka koro rasuulku uu ku wacdinayay shanta salaadood intuu u soo dego ayuu haddana minbarka ku noqonayay sallallahu alayhi wasallam nimankii diinta soo dhaweeyay ee magaalada Madiina ku soo dhaweeyay markii reer Maka ay naceen oo magaaladooda ay ka buriyeen oo ay damceen inay dilaan uguna tashteen baarlamaankii Daarun Nadwa ayaa waxa dhacday inuu aad iyo aad umada uga hadlay rasuulku reer ansaareed aad ayuu uga hadlay dadku waa badan doonaan ayuu yiri reer ansaareedna way yaraan doonaan dadku waxay yihiin dad mataqaana badanaya ayagase waxay noqonayaan raashinka meesha milxa uu uga jira ama cusbada oo kale dadkan dadkii xigtadeyda ahaa waaye ayuu yiri nabiga martii lay nacay ayay ijlaadeen waqti diin laygu nacay isoo dhaweeyeen waqti lay soo raacdeeyay ayay meel aandega iyo ma'wud isiiyeen waqti xoolahooda ay ii diideen dadka ayay kooda igu xiriiriyeen war qof walba oo madax u noqda umadeyda reer ansaareed xumaan hadday sameeyaan ha ka cafiyo hadday wanaag sameeyaan ha ka abaalmariyo aad iyo aad ayuu maalinta umada kala dardaarmay ragga ilaan dad qiimo badan oo sharaf leh ayay ahaayeen waa dadkii ilaahay kitaabka ku amaanay walladhiina tabawwa'u ad-daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimma uutuu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun wa nimankii ilaasaa ku amaanay subxaanahu wa tacaala waxay jecel
yihiin dad u soo hijrooda oo diin wada oo rabbi caabudaya oo xaqa ku socda qalbigooda ka heli maysid xaasidnimo iyo xumaan iyo xaqdi iyo waxyaabo xumaan ah waxay jecel yihiin inay ummadda wax u dooraan naftooda ay ka qaadaan walaalahood islaamka ay siiyaan haddaba nimanka noocaasa wanaajiya aad iyo aad ayuu maalintaa ula dardaarmay nebiga dadka waa kala dardaarmay in la ixtiraamo oo sida ay diinta u soo dhoweeyeen oo kale maalin khamiis ay tahay oo geeridiisa 4 maalmood ay ka dhiman tahay ayaa haddana xanuunka ku ziyaaday rasuulka sallallahu calayhi wasallam xanuunkii ayaa ku batay markaasuu yidhi halumuu war ii keena oo iila imaada warqad aan idiin qoro warqadaasoo haddaan idiin qoro aadan dhumaynin wax dhumitaana arki maysaan waa idinla dardaarmaya ayuu yidhi rasuulkee warqadaa ii keena cumar ibni khitaab ayaa ka mid ahaa dadkii meesha joogay wuxuu yidhi rasuulka xanuunkaa ka tan badan war mashaakil iyo kurba ayaa haysata sakaraadkii iyo dhibaatadaa rasuulka haystee ka dhaafa warqad ha u keenine kitaabka allah idin dhex yaala asagaa idinku filan war ku dhaqma oo asaga raaca oo barta ee warqadda ka dhaafa nebiga cumar sidaasuu yidhi intaa ka gadaal ayaa dadkii iskhilaafay qaar waxay raaceen ra'yigii cumar oo waxay dheen rasuulka ka dhaafa ha dhibina war dhibkan ka badan ha gaarsiinina asagaa kurba iyo dhib haysata nebiga qole waxay dheen warqadda u keena hana loo qoree rasuulku hadduu leeyahay warqadaan idin qoraa yaan la buuqin ee ha la keeno sidaasay isku khilaafeen codkii ayaa kor noqday intaa ka gadaal rasuulku wuxuu yidhi iga dhaqaaqa iga baxa ayuu yidhi agtayda ma ku wanaagsana in lagu buuqo sidaas ayaa warqadii ay ku dhammaatay musiibo dhammaanteed ayuu yidhi ibnu cabbaas waa wixii kala geeyey rasuulka iyo warqaduu noo qori lahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh laakiin nebiga maalintaa ma qorin bacdamaa meesha buuq iyo waxyaabo kale uu ka dhacay rasuulku maalintaa 3 waxyaabood ayuu dadku kula dardaarmay midda koowaad rasuulku wuxuu kula dardaarmay in yuhuud iyo nasaara iyo mushrikiin laga bixiyo jasiirat alcarab jasiirada carabta in laga bixiyo yuhuuda iyo nasaara iyo dadka mushrikiinta ah qiimo ay leeyihiin male gaalada war muslimiinay idinkaa cizi leh oo sharaf leh haddaan idinka dhinta xataa hadda iifina gaalada ha isku dulaynina hoos ha isku dhigina ka bixiya jasiirada yuhuuda iyo nasaara iyo mushrikiinta oo dhan ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam war waa idinkaga digaa nimankan waa niman khiyaano badan waa niman dhagar badan oo islaamka aan jeclayn waa niman raba inay islaamka dumiyaan umana suura geli karto adduunka waxay u neceb yihiin qof islaam sheegta iyo islaamnimo waxay ummadda u neceb yihiin qofkii ilaahay diintiisa raaca subxaanahu wa tacaala maca daalika axsaan ha u samaynina wanaag ha u falina aniga waa idinka tegi rabaa aniga waa idinka rabaa ee raggaa la dagaalama raggaa iska celiya war jasiiratul carab ka bixiya ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dardaarmay oo kale wufuuda iyo wafdiyaasha inaan wax dhibaataa la gaarsiinin oo loo ogolaado ama loo fasaxo sidii markii hore ay u fasaxnaayeen oo kale ninkii raawiga ee ka sheekaynayay wuxuu yidhi midii 3aad waan hilmaamay laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay ictisaam in lagu sameeyo oo la qabsada kitaabka iyo xariga ilaah subxaanahu wa tacaala ama waxaa laga yaabaa ayuu yidhi inay tahay in la fuliyo ciidankii usaam ibnu zayd ama waxaa laga yaabaa inay tahay markuu dhahayay assalaat wamaa malakat aymaanukum war salaada ku dadaala iyo waxyaabaha midigyaalkiinu ay hanatay rasuulku sidaa ayuu maalintaa dadka ku wacdiyey oo uu kula dardaarmay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ummadii waa dujiyey rasuulka ilaa salaada maqribka ayuu dujiyey maalintaa salaada maqribka walmursalaati curfan ayuu ummadda ugu aqriyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh cishaha agtiisa markii la gaaray xanuunkaa ku ziyaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu awoodi waayey inuu masaajidka u soo baxo
wuxuu awoodi waayey inuu masaajidka soo aado xanuunkii waa ku ziyaaday ilaan waxa meesha yaalaa waqtigii ajasha geeridiisii ayaa soo dhow aad ayuu u dadaalayay maalmahan masaajidadana waa xaadiraayey ilaa salaadii maqribkaa ummadda uu dujiyey salaadii cisho markii la gaaray waa awoodi waayey inuu u soo baxo rasuulku aad iyo aad ayuu u jeclaa inuu masaajidka yimaado ilaan xanuunaa ka tan badan xanuun xoogan ayaa haysta salawaatullaahi wasalaamuhu calayh rasuulku cabbaar markuu meesha joogay salaadii cishana la gaaray wuxuu damcay inuu masaajidka aado rasuulku waa soo istaagay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu soo aaday dhinaca masaajidka tallaabooyin ayuu u soo qaaday ma soo gaarin albaabkiisa sara jooga ayuu ka dhacay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ka gada rasuulku waa miir daboolmay waa suuxay asagoo suuxsan ayuu cabbaar suuxsanaa waxaa ku sumaha ayuu soo kala qaaday haddana ma xasuusanin xanuunkii haayey ma xasuusanin wafaadka uu ku jiro ma xasuusanin sakaraadka saaran wuxuu yidhi caaishay ummadda ma tukadeen salaadii ma la tukaday ayuu dhahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh caaisha waxay tiri maya rasuulkii allow adaa lagu sugaa rasuulku waa soo baxay haddana wuxuu rabay inuu masaajidka yimaado in allaala intuusan soo gaarin ayuu haddana istaaga ka dhacay wuxuu la dhacdhacay salaada ilaahay inuu xaadiro inuu jameecada ka qayb galo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaago rasuulku mar allaala markuu dhacay haddana waa miir daboolmay cabbaar asagoo jiifa oo miir daboolan ayuu soo kacay haddana ma xasuusanin dhibaatada iyo kurbada iyo sakaraadka iyo mashaakilka saaran rasuulka sala allahu calayhi wasalam balse wuxuu xasuustay ee uu ka naxay salaada inay ka tagto xaaladaasuu ka cabsaday ileen waa sahay ileen waa shayga iyo xiriirka alla loogu dhowaado rasuulku wuxuu yidhi caaishay dadkii ma tukadeen maya ayay tiri caaisha adigaa lagu suga rasuulkii ilaahayow rasuulku wuxuu dhahay waayahee ii keena biyaha biyo ayuu rasuulku isticmaalay wuxuu damcay haddana inuu baxo oo masaajidka uu aado oo salaada uu ka qayb galo mar allaala markii meeshaa la gaaray oo xaaladiisa ay meeshaa maraysay ayaa waxaa dhacday haddana intuu cabbaar damcay inuu socdo istaagiisa uu ka dhacay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh rasuulku markuu intaa mar dhacay ayuu yidhi aniga maanta ma bixi karo eemuruu abaabakar falyusalli binnaas abuubakar amra asaga dadka ha dujiyo asaga salaada imaam ha u noqdo ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam asaga maanta hogaamiye ha noqdo dadka ha dujiyo dadka ha u tilmaamo salaada iyo xaaladda iyo sida markaa loo tugto abuubakar mar allaala markii sidaa la yidhi caaisha aad iyo aad ayay u diidaneed in aabbaheed uu maxalkaa istaago oo booskaa uu istaago markaasay tiri yaa rasuul allah abuubakar waa rajul raqiiq ah oo jilicsan oo qalbi jilcan qur'aanka markuu aqrinaayo awoodi karo inuu isceliyo waa oynaa maca daalika ummadda ma maqalsiin kara qiraa'ada cumaraa ka xoog badan cumaraa ka kakan cumar ayaa ka adag ee cumar amar asaga dadka ha dujiyo sidaa ayay tiri caaisha rasuulku wuxuu yidhi war amra abuubakar asaga dadka ha dujiyo caaisha way soo baxday markaasay u timid xafsa oo ay arrinta ka dhaadhicisay ay tiri rasuulka u tag arrintaa u sheeg abuubakar in laga bedelo oo booskaa la istaajiyo oo la geeyo ninka la yidhaahda cumar radia allahu tacaala canhu sidaa darteed way isi soo raaceen rasuulka ayay u yimideen arrintii ayay u sheegeen rasuulku wuxuu yidhi hadalka badan iga dhaafa ee abuubakar amra asaga dadka ha dujiyo ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam sidaa darteed ayaa waxaa dhacday maalintaa inuu abaabakar dadkii dujiyey oo salaadii asaga markaa uu u istaagay rasuulkana uu awoodi waayey inuu markaa soo baxo maalin ama laba maalin ka hor geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin sabti ah iyo maalintii axadda rasuulka wuxuu iska helay khafiif iyo waxoogaa fudayd ah
xanuunkii ayaa waxoogaa ka dabcay xanuunkii haayay ayaa waxoogaa ka yaraaday sallallahu calayhi wasallam mar allaala markuu xanuunkaa ka yaraaday wuu soo baxay laba nin dhexdooda asagoo ku jira ayuu salaadii duhureed yimid abuubakar ayaa dadka dujinayay maalintaa dadka mar allaala markuu abuubakar arkay wuxuu gudagalay ama uu damcay inuu soo ta'ahuro uu gadaal u soo baxo laakiin rasuulkaa u ishaaray inuu meeshiisa joogo oo salaada uu taam yeelo rasuulka waxaa la fadhiisiyey abuubakar dhinaciisa abuubakar waa taagnaa asaga ayaa nebiga ayaa ummadda dujinayey dhinaca abuubakar ayaa la fadhiisiyey abuubakarna codka dheer ayuu gaarsiinayey ilaa nebigu waa xanuunsan yahay codkiisa ma gaarsiin kara dadka oo dhan abuubakar wuxuu ku dayanayey salaadii nebiga dadkuna waxay ku dayanayeen salaadii abuubakar radia allahu tacaala canhu maalintii ugu dambaysay ee geeridiisii ama aakhir yowm oo min xayaatihi salaadii fajar ayuu rasuulku dujiyey maalin ithnain ayadoo ay tahay mar allaala markii qoraxdu ay soo kor noqotay oo waqti duxaa la gaaray rasuulku wuxuu u wacay faadima waa gabadhiisa markaasuu shay ku sirriyaystay waa oysay faadima radia allahu tacaala canhaa haddana waxbuu dhigta ugu sheegay ka gadaal waa qusashay haddana waa la su'aalay isla markii caaisha ayaa weydiisay faadima weydiiday inay sheegto oo waxay tiri aniga ma ihi mid faafinaysa oo bannaanka dhigaysa sirta nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh laakiin markuu dhintay ka gadaal ayay caaisha ka harin oo ay weydiisay oo ay tiri ilaahay ayaan kugu dhaariyey nebiga muxuu kuu sheegay faadima waxay tiri markii koowaad ee aan ooyey wuxuu rasuulku ii sheegay xanuunkan inuusan ka kacaynin inuu ku dhimanaayo oo qabri uu u socdo gabadhaydiyey dadaal ayuu yidhi diinta alla ku soco qiyaama haddii la taga aabbahay ayaa nebi ahaa ma jirto war diinta alla ku dadaal oo taacada rabbi ku soco war amarka ilaahay qaadoo xumaanta ka sariigo war waxaad noqotaa faadime mid diinta alla ku socota war waxaad noqotaa mid sunnada nebiga noolaysa war waxaad noqotaa mid ilaahay jecel kitaabkiisa ku camalfasho noqo aniga waa socdaa waana dhiman rabaa ayuu ii yidhi markaasaan ooyey tiri faadima radia allahu tacaala canhaa markii labaad rasuulku wuxuu ii sheegay ayay tiri inaan ahay sayidada naagaha ama naagaha dumarka jannada ku jira sayidadooda riwaayad kale waxay ku tilmaantay qofka ugu horeeya oo ka daba tegaya ehelkiisa inaan aniga ahay ayuu ii sheegay markaas ayaan quslay ayay tiri faadima radia allahu tacaala canhaa haddaba xaaladdu markay meeshaa maraysay rasuulku xanuunka uu ku sii batay uu xanuunka ku sii ziyaaday faadima aad iyo aad ayay u qaylisay faadima kurbadii nebiga haysay ayay u adkaysan weysay waxay tiri waa akrara abataa aabbahay la kurbeeyey aabbahay xanuun iyo kurba ayaa haysa sakaraad dhibaato badan ayaa saaran rasuulku wuxuu yidhi laysa calaa abiiki bacda alyawma kurba maalintaa ama maanta wixii ka dambeeya faadimey aabbahaa korkiisa kurba ma ahaanayso aabbahaa maanta wixii ka dambeeya ma kurboonaayo waa iska dhimanaa ilaahayaan u tegaa subxaana wa tacaala waxaan ka tegaa adduunkan dhibka iyo mashaakilka badan waxaan aadaa raxmadda ilaah subxaana wa tacaala faadime wax dhibaato ayay ku gelin waxba kurbaa korkayga ma ahaanin ilaahay xaggiisaan aadi doonaa subxaanahu wa tacaala waxoogaa yar oo khafiifa ayuu nebigu helay masaajidka ayuu soo aaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waxyafifa markaan aadna shaybaarkaan aadna markaan helno wax yaroo xanuun ah ama khafiif yar aan helno meelaha cudurka lagu baaraan aadaynaa cisbitaaladaan aadaynaa rasuulka masaajidkuu soo aadaa fiiri salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waa beydkii ilaahay waa meeshii rabbi naxariistiisa ku soo degaysay buqca alla ama buqca adduunka ku taala waa midda ugu qiimaha badan goob adduunka ka dhisan waa meesha ugu sharafta badan meesha aan ka aadnan dagaha kutubaha fiiriya ayuu nebigu masaajidka ka imaanaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh rasuulku wuxuu soo fadhiistay mimbarka mar allaala markuu mimbarka soo koray ayuu ummadda wacdiyey
حق أيو أشيغي دينت إلهي أيو حسوسي رسولكم مر الله لمركو أمد وعذي وميش أوتاقيهي أيو يري أدون ماذا الله كمد أيا خيار لسيي وحل خيار قلي وحيارها أدون كيالا إلا سيو كقال المركو انتنا جنة لسيو إيا إنو اسكتنتو أو شيء إلى أكتي سيالا أو دورتو أدونكي وحو دورتي شيء ألا أكتي سيالا مركو رسولك سيدايري أبي وحيدين أضيان محول أوينا هذه أدون مرك من إلهي وخيار قليي شيء أكتي سيالة إنو دورت إيا أدون كقذالنا أو دورت شيء ألا أكتي سيالة وحاسما وحلو أويا أضيان محول أوينا يا أبو بكر وحوءها أصحابت منك أغفقي السن أغوحقرت سن أغوعاقل سن أيوها رضي الله عنه سيدا درتين أيو أبو بكر لأويي وحو قرتي أدونك خيار قليي إنو النبي محمد يهي صلى الله عليه وسلم وحو قرتي ما أنت وحي كدن بايا إنو نبي قد منايو وحو أقاذي ما أنت وحي كدن بايا إنو وحي قايو شيء قال لقيار قليي يقف قال لقيار قليي إنو رسولك يهي صلوات الله وسلامه عليه رسولك وحو كليري الباب والباء أما خوق والباء يضلل والباء مساجدك كيالا نمان هل سوى ذحر إلا بار أبي بكر أبو بكر الباب كيس ماهنه ور أبو بكر الباب كيس هلا طافو انت كره هلا حرق كو مساجد ذا كيالا أما مسجدك أيو يري صلى الله عليه وسلم منك إيقو من شيغ شبابا حوليس إيا وحيس إيه هري وأبو بكر أيو يري نبي صلى الله عليه وسلم والله إلهي وحو إيديدي أحد أذنك إذنك مذا إذن صاحب كدكتو إيه هدي لي أقولان لها أوقف عن صاحب كدقان لها أبو بكر أيان صاحب كدقان لها أيو يري نبي صلى الله عليه وسلم لكن إلهي أيا أنك صاحب إغدكتي سيد إبراهيم بإلهي أو خليل أغدكتي سبحانه وتعالى هدب الباب والباء أبو بكر أو مساجد ككيالا هلا تيرو هلا حيرو هلا صوشرو إلا بابكي أبي بكر ماهنه رضي الله تعالى عنه هدب أبو بكر مال انتا اوهن عجيب بدن أيو اويي مال انتا امدواك يابيي وحيسن ددوينها كلا سمين أيو سميي أبو بكر رضي الله عنه حالكو مركو ميشا مرايي رسولك احتباركي أياكو باللوضي أما سكراتكي أيام نبيك كبلوضي صلوات الله وسلامه عليه قرق أيو جوغا عايشة آد أي أغشي كيسي إلان أيذا قوب جوغ أهيت مركو رسولك سكراتاي وحيتر مركان أركي سكراتكي نبيك سكراتك لأو كدن بايا كمن عبسن أيتر رضي الله تعالى عنها رسولك صلى الله عليه وسلم احتضارك أياكو باللوضي وقتي غيري أياكو باللابتي رسولك وحوكو جيفي أيتري دونتيدا إيا حبدكيغا انت أدحيسا كون ببيا كجرتا او ميشا يالا أيوغا عنت قلناي مركز وجيغي سمرناي أساقو دهايا إن للموت لسكرات غير سكرات حنون بدن أيي وذتا أولو أدكيسن كريم اللهم إني على سكرات الموت وغمرات الموت أيودها يمدق إله إيغا كالمي غير ذا حنون كذا سكراتك حنونك أولي إلهي إيغا كالمي أيودها أيتر عائشة رسولك قعنتا أيوب بدا قلنا واكو سوقاذا وجيغا أيو مرنا سكراتك وشيء آد الدبات بضن رسولك وحير قفك إنو جنة قلو أو جنة أتلاب صدق نور بورود أياك حكتا مدى أغو سهلا وسكراتك الله أكبر انت كلواك علستهي وانا كدبات بضن تهي أيو دهي صلى الله عليه وسلم ومدي ما انت وهردين وحيه المامين سكراتك إيا حمون كيسا وحيه المامين دمشد إيا جيرida وحيه المامين دباتة نغهريسا وحيه المامين احتبارك وحيه المامين قربة النبي الدبوليسا صلوات الله وسلامون عليه اللهم إني على سكرات الموت إلهي ميتك سكرات كيسا إيغا كالمي ميتك سكرات أيوتا وأدبات بضن وآدي وعلس أيو يري صلى الله عليه وسلم
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد سيد إلهي تلمام سبحانه وتعالى وحاي من سكرات كي جوري ذولتي ورآدي آد أيو أدبات بذيهي ومد سكرات يساوى أركني ورنوش قيمة إيا وناق مرهدي نبي قدمنا صلى الله عليه وسلم ورنوش وحليس كد جيام هدي نبي محمد وسكرات أيو صلوات الله وسلامه عليه نوش فائدا مرها ماها وحن اسكد جينو ماها وحن آقر أبالنو ماها وحن وحن حق الرعنو أن أغكال ميسر إلهي الدين تيس سبحانه وتعالى احتضارك أيا رسولك كسو حاضري قيرذا أيا حمين كيذا أيمد رسولك صلوات الله وسلامه عليه وحضورتي رفيق السر اللهم الرفيق الأعلى أيويري الله وحن دورنا رفيق السر عايشة مركوسي داير واسكن حي أيويتري وحن أغاذي إنو سن دورن مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن الله عليه وسلم وما لها أوربي إلا جيو وما لها لربي إن رسولك لجيو مع ذلك إلهي أني أنت من ربي أيويري رفيق سر أيان ربا إلهي رفيق سر أيان دورنا احتضارك أيان نبي كسو حاضري حنونك مربا مركا كدن بيسا واكو زياداي واكو سو بدناي صلوات الله وسلامه عليه عايشة وحي تري رسولك او سداء ايا وحا ايسو قري ويلك ليراذا عبد الرحمن بن ابي بكر وولالكيت وحوتي وقعنت كوتي رطبي اما سواك اما عذي قوين اي تري رسولكنا عذيق آدي ايو اجعلا رسولك رميك إنو جعلا أيان أغا وأي النبي مر الله لمرك أغوريك سوغر أغوريك سيماذو كان بدأ بالسواك عذيك أيوك بالله بجري ميشا أنتو باكذا إيا سيغارك كبلاونا مركان أغوريك نسوغلنا رسولك عذيك أيوك بالله بجري مر الله لمركو ليلكي هبينك سوكعو يشوز فاه بالسواك أفكيس وحقو كدليك جري ومرمرين جري عذيك رضي الله صلوات الله وسلامه عليه رسولك سدا أيو أها نبيك آد أيو عضيك أماني رسولك آد أيو عضيك أماني وحوير السواق يا عضيك وشيء أفك طهيرية إلهي نرالي قلي سبحانه وتعالى ربي أيا جعل هذا ملائكتيس أيا جعل أفك أيو عرفيا وناك أيا لغهلا إيا قيمة آد أقيم بضن رسولك هبين أيان سيحذي أيو يري وحان كرياضي أنيقو عضي هيستا لبنن أمل لبقفوت أيا إيتمد مدكود أيا كان كلكوينا واريو عضي أيان أديبي كي يرى مركاسا ليقو يري ويني أوقف كوين كبلو عضي قيمة وين أيو كجيغا أما كجوغا دينتا إسلامك لكن أنقو مفهم سنين waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaan ku bedelana maanta haddaba rasuulku cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa waana ogaa ayay tiri waxaan dhahay rasuulkii allow makaaga soo qaadaa rumayga rasuulku haa waa dhihi waayey laakiin madaxiisa ayuu ii ishaaray ay nacam haa oo kale ayuu madaxiisa iigu tilmaamay sakaraad waayo haa waa dhihi waayey waa awoodi waayey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inuu haa yidhaahdo ilaa inuu madaxiisa ii ishaaro oo ii tilmaamo maahane waa u soo qaaday ayay tiri waa u calaliyey oo waa u jilciyey waana u nadiifiyey ka gada rasuulka cadayga ayaan u dhiibay tiri caaisha ma arkin maalintaa sida uu cadaysaday nebiga maalin uu kaga cadaysi fiicnaa aad iyo aad ayuu maalintaa nebiga u cadaysaday waa ku dadaalo afkiisa waxa ugu dambeeya waa rumay waxyaabaha uu ku sameeyey hadallada afkiisa ka soo baxaya waa kelimaadkii ilaahay waa tuugmo ilaahay waa baryo alle waa kelimadii tawxiidka waxa afkeena ugu dambeeya waa sakareedka iyo qaadka asagoo mujaan ku dhimanaa waa tawfiiq xumo waa khaatimo xumo rasuulku waxa uu ku qatimay waa cadayga ee fiiri waxa uu ku qatimay oo gabagabadiisu ay noqotay waa cadayga annagoo xaaraanta ku dhex jirna oo ilaahay diintiisa caynayna oo cankeena uu qaad ka buuxo oo afkeena sigaar uu ku jiro oo dhinacyaalkeena gabdhaha xaaraanta rabbi diiday ku socda
diinta alla aan ogolayn rabbi xaqiisa aan fulinayn taariku salaadiinta ah ejiyooyinkooda rijiga iyo waxyaabaha kale u marsan dahaaraadka aan aqaanin rabbigood aan kasayn anagoo dhexda uga jirnay geeridu noo imaanaysaa haddaanan ka tooba keenin waxaan maanta ku jirno war ku daysada nebiga sala allahu calayhi wasalam war haddii asaga dhintay qof noolaanayaa ma jiro wallaahi gadaashiisa xayaatada qiimo male rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun adi waa dhimanaysaa iikuna way dhimanaayaan uma inakum intaa ka bacdi adinka marka aad soo dhimataan alla agtiisa qiyaamo marka la gaaro cinda rabbikum takhtasimuun rabbigiin agtiisaad ku doodaysaan ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala haddaba rasuulku waa dhimanaa habkuu u dhimanaya fiiri war xanuunka uu siri rasuulku waa rumaystay mana arkin maalintaasuu cadaysaday caday uu kaga qiimo iyo wanaag badnaa intaa ka gadaal ayaa nebiga gacantiisa ama fartiisuu kor u taagay allaahumma rafiiqa alaclaa ayuu yidhi allah waxaan doortay rafiiqa sare caaisha waxay tir rasuulkuna ma dooranin rasuulku waa naga tegi rabaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh rasuulku waa naga dhiman rabaa sala allahu calayhi wasalam intaa ka gadaal ayaa nebiga waxa dhacday inay indhihiisu kor aadeen intaa ka gadaal waxaa dhacday gacantiisii rumayga uu ku haystay inuu soo dhacay intaa ka gadaalna xayaatadii ka baxday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh rasuulku oo sidaa u dhintay caaisha aad iyo aad ayay maalintaa u murugootay laakiin waxyaabaha wanaagsan ay heshay waxaa ka mid ahaa inay tiri rasuulku wuxuu dhintay maalintii tookada aniga aan lahaa waxa uu ku dhintay gurigayga waxa uu ku dhintay sadrigayga iyo laabtayda inta u dhaxaysay waxa ugu dambeeyeyna waa riiqdiisa iyo riiqdaydoo isgaartay ilaan cadaygii ayay u calalisay asagana waa ku rumaystay arrintaa waa qiimo iyo sharaf gooni ah oo ay caaisha dheer tahay dadka oo ay leedahay ilaahayna ku manaystay subxaanahu wa tacaala haddaba rasuul sidaa ayuu u xijaabtay uuna u dhintay markii xaaladdu meesha ay martay ummaddu aad iyo aad ayay u wareereen waxaa hasiibtay kurba aad iyo aad u adag war dadkii waxaa asiibay dahshi iyo wareer adag cumar ibni khitaab ninka la yidhaahdo waxa uu soo qaatay seef wuxuu soo galay masaajidka ummadda ayuu isu keenay wuxuu yidhi nebi moxamed ma dhimanin wallaahi inuusan dhimanin ayuu yidhi balse waa baxay oo alla agtiisa ayuu aaday sidii muuse ibni cimraan uu u baxay sida uu muuse u soo noqday oo kale ayuuna u soo noqon doonaa nebi moxamed dhiman maayo ilaa in munaafiqiinta iyo dadka alla diintiisa diiday iyo dadka dhahay nebigu waa dhintay ilaa gacmaha iyo lugaha uu ka googooyo cumar maalintaa waa iscelin waayey cumar wuxuu ahaa nin adag wuxuu ahaa nin kakan wuxuu ahaa nin karti leh laakiin maalintaa waxbaa ka tambadiyey rasuulkaa dhintay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh taasaa cumar jilcisay oo xaaladaa inuu arrintaa yidhaahda ku kaliftay ummaddu way wada fadhiyaan cumar ayay dhegaysanayeen qof hadlaayaa ma jiroon cumar ahayn seeftuu wataa ummadduu ku dhex wareegaa wallaahi qof dhihi karaa ma jiro nebigaa dhintuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasallam asagana go' diirdiirma leh ayaa lagu duubay oo uu ku daboolan yahay abuubakar ma joogin waana maqnaa asagoo gaadiidkiisa saaran ayuu yimid masaajidka ayuu soo galay cidna lama hadlin intaa ka gadaal waa baxay meydkii nebiga meesha uu yaalay ayuu galay abuubakar wejiga ayuu ka feeday rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka shumiyey labadiisa indhood inta u dhaxaysa abuubakar nebiga ayuu ka shumiyey markaasuu yidhi biabii anta wa ummii hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtaye laba geeri alla ku dhadhansiin maayo geeridii xaqa ahayd ee rabbi kuugu talagalayna way ku asiibtay wayna kuu timid wax ka caraf iyo udug badan ma jira ayuu yimana wamaytan geeri iyo nolol labadaba sidaa ayuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi abuubakar maxaa ka caraf badan oo ka udug badan rasuulka marka uu dhintay iyo markii uu noolaa labadaba abuubakar waa u daboolay rasuulka wejiga ka gadaal waa soo baxay cumar ayuu u yimid markaasuu dhahay ijlis yaa cumar cumarow fadhiiso
war cumarow ummadda ka dhaaf waxa aad ku wadda ee fadhiiso. cumar waa diiday inuu fadhiisto, abuubakar warkiisana uu yeelo. abuubakar meel geesa ayuu istaagay, markaasuu iftitaax furtay. wuxuu ku iftitaaxday waxyaabaha ducooyinkii muxaadarooyinkii wacdiga lagu furfurto. intaa ka gadaal ummaddii way ka soo tageen cumar. waxaa loo yimid abuubakar. cumar keligiis oo meesha fadhiyaa looga soo tegey. waxaa loo yimid abuubakar. abuubakar wuxuu yidhi man kaana yacbudu muxammadan, qof walba oo muxammed caabudi jiray fa ina muxammadan qad maat, muxammed waa dhintay. qofkiisa ilaahay caabudi jiray fa ina allaha xayun laa yamuut, ilaahay alla xayi ah waayo oon dhimanay subxaana wa tacaala. ilaahay ma dhimanaye waa baaqi. waxaa dhintay nebi muxamed ee ninkii muxamed caabudi jiray oo in allaala inta nebiga noolaa keliya rabay inuu diinta raaco, rabay inuu ku camal falo. muxamed waa dhintee ha ogaado. qof walba oo ilaahay caabudi jiray oo alla ka dambeeyey oo diinta u raacay alla dartii, ilaahay ma dhimanaayo, mana dhiman jirin, haddana ma dhimanayo, mana dhiman doono subxaana wa tacaala. baaqi ayuu ahaanaa. shay walbaa way halaagsamayaan ilaa asaga maahane. markii sidaa uu yidhi abuubakar wuxuu aqriyey wamaa muxammadun ilaa rasuul, muxammed ma aha ilaa rasuul maahana wax kale. nebi muxamed waa rasuul. wamaa muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, asaga hortiisa rusul ay tagtay. afa in maata aw qutil, haddii uu dhinto nebi muxamed ama la dilo ma waxaad u inqilaabaysaan ood u gadoomaysaan cirbihiina. waman yanqalib calaa caqibayhi, war nebiga hadduu dhinto qof allaala qorkii cirbihiisa u ridooba, qofkii meeshuu ka yimid u laabta, qofkii macaasidii uu ku jiri jiray u noqda, shirkigii iyo gaalnimadii asnaam caabuditaankii uu ku jiray qofkii u noqda, ha ogaada falan yadura allaha shay-a, alla wax uu ka dhimi karaa ma jiro, alla wax uu ka dhimaayo ama uu ka nusqaaminayaa ma jiro. wasayajzi allaahu shaakiriin, ilaahayna shaakiriinta waa u abaalguda subxaana wa tacaala. aayaddaas ayuu abuubakar akhriyey. markii abuubakar aayaddaa uu akhriyey, ummadda waxaad u malaysaa maalintaa inay aayadda maalintaas soo degtay. abubakar afkiisa ayay kala kulmeen, axad ma jirin ilaa aayaddii ayuu akhriyey, meesha ayuuna ka dhaqaaqay. waxa xaqiiq u noqotay oo ay ogaadeen inuu nebigu dhintay. cumar maalintaa wuxuu yidhi anigu ma ahayn nin yaqiinsaday oo qalbigiisa ay soo gashay dahshiga iyo wareerka igu dhacay dartii, ilaa abuubakar aayaddaa uu ka akhriyey. cumar waa iscelin waayey, lugihiisa dhulka waa ku adkeyn waayey. cumar waa iscelin waayey ilaa asagana uu istaaga ka dhacay radia allaahu tacaala canhu. haddaba xaaladdu markay meeshaa maraysay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin isniinaadna ay tahay oo bisha rabiicul awal 12 ay tahay, ayuu rasuulku xijaabtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. in allaala intaan la duugin nebiga oo aan loo gudagelin duugidiisa, waxaa wax yar khilaafo ka dhacay muslimiinta dhexdooda. qofkii khilaafada loo dhiibi lahaa, qofkii khilaafada asaga markaa qaban lahaa isugu yimid. waxaa lagu dadaalaa oo laga shirayaa fiiri, waxaa laga shirayaa ummadda see loo hogaamiyaa. war rasuulkeennii tegaya saynan diinta u baabi'in, yaa booskiisa buuxin kara, war yaan asaga ku bedelnaa. xaaladda noocaasa ayaa laga fikiraa, xaaladda noocaasa ayaa laga shiraa, xaaladda noocaasa ayaa lagu degdegaa. inta waxaa laga qaadanaa diinta islaamku inay tahay diin nidaam ah oo nidaam ku dhisan. qofkii maanta naga dhinta, qofkii maanta naftu ay ka baxdo, wixii wanaag ahaa ee la samayn lahaa oo diinta alla qabtay intaan la fulinin, intaan agoontii uu ka tegay wanaagoodii laga shaqaynin, gurigii ay degi lahaayeen la fiirinin, ayaa suuqa xoolaha loo ordaa. naf go'daa nafna la gooyaa ayay dadku aaminsan yihiin.
naf allaala naftii la gooyo waa in naf kale loo gooyaa. war xaaladdu sidaa ma aha. waxaa aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan inay dadku raacaan waxyaabaha rabbi amrayo subxaanahu wa tacaala. rasuulku mar allaala markii sidaa uu u dhintay asxaabta waxay xoogga saareen hogaaminta siday ku socon lahayd. abubakar ayaa loo doortay inuu asaga xilkii hogaaminta qabto booska nebiga uu galo sala allahu calayhi wasalam, ayadoo weliba ishaaraad kalena ay jireen oo laga fahmi karo inuu abubakar asagu leeyahay xilka marka uu nebigu dhinto ka gadaal. xadiiskii hadda aan tilmaannay ee nebiga uu yidhi albaab kasta ha la xiro ilaa baabkii abibakar, waxaa laga qaadanaa inuu nebigu ku xigi doono. rasuulka oo nool ayuu abubakar dujiyey. meesha waxaa laga qaadanaa hogaaminta inuu asagu leeyahay. intuu nebigu noolaa ayaa naag u timid rasuulka, dana iyo arrin ay wadatay ayuu la xalliyey. waxaad ii timaadaa yoom fulaan ayuu ku yidhi. gabadhu waxay tir rasuulkii allow haddaan kuu imaado oon ku waayayaan u tagaa. abubakar u tag ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. abubakar u tag ayuu yidhi nebiga. waxaa laga fahmayaa ishaarooyin badan oo abubakar inuu hogaaminta leeyahay ay xaaladaa tilmaamayso. rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaa ka gadaal waxaa la gudagalay in qasli lagu sameeyo oo markaa la dhaqo. waxaa laysu khilaafay sidee nebiga u dhaqnaa. anujarid ma dhardhigaynaa rasuulka ilaahay sida mowtaadkeena aan u dhardhigna oo kale, mase asagoo dharkiisa qaba ayaan dhaqnaa. usaama ibnu zayd, cali bni abi taalib iyo ninka la yidhaahda fadl ibni cabbaas iyo rag kale ayaa ka qayb qaadanayey oo rasuulka dhaqayay sala allahu calayhi wasalam. xaalku markay meeshaa maraysay arrintaa isu khilaafeen. xadiisku wuxuu tilmaamay in wax yar oo hurdaan lagu salliday. meel aysan ogeyn ayaa lagala soo hadlay oo la yidhi dhaqa nebiga asagoo dharkiisa qaba salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. rasuulku way dhaqeen, asagoo dharkiisa qaba ayay ku dhaqeen. rasuulku waa la karfanay. waxaa lagu karfanay 3 dhar, 3 maro oo cadcad ah oo suxuuli loo nisbeeyey oo suuf ka samaysan oo qamiis iyo camaamad aan ku jirin sida xadiiska tilmaamay. maca daalika rasuulka 3daa maro ayaa lagu karfanay. caaisha waxay tiri wixii aan gadaal ka xasuustay haddaan horay ka xasuusan lahaa nebigu ma dhaqi lahayn ilaa naagihiisa maahane salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. waayo waa ii dardaarmay oo waxaan ku dardaarannay haddaan hortaa dhinta idhaq ayuu yidhi, haddaad hortay dhimatana waa ku dhaqaa. meesha waxaa laga qaadanaa wax isdhaqi kara oo ajnebi kale ah oo nin iyo naag kale ah waa zawj iyo zawjadiisa. mar allaala marka nin dhinto nin rag keliya ayaa dhaqee, dumar maya. hadday naag dhimato saasoo kale naaga ayaa dhaqee, rag maya. maca daalika qofka haddii haween iyo rag ay kala yihiin markuu dhintay naagtiisa ayaa dhaqday. waa asmaa bintu cumays. cali bni abi taalib faadima ayuu kula dardaarmay qofkii markii hore dhinta inuu markaa dhaqo. caaisha waatay leedahay rasuulku waan ku heshiinay haddii qofkeen ka hore dhinta inuu ka kala markaa dhaqo. haddii qofka hooyadiis ay dhimato ma dhaqi karo, walaashiis hadday dhimato saasoo kale. zaynaba binti rasuulillaah markay dhimatay rasuulka oo taagan oo jooga ayaa waxaa dhaqay gabdho saxaabiyaad ah. ummu catiya ayaa ka mid ahayd naagihii dhaqaayey. rasuulku wuxuu noo yidhi ayay tiri dhaqa 3 mar ama 5 mar ama 7 mar haddaad u aragtaan inay wasaqdu ka bixin. intaa ka gadaalna madaxeeda wanaajiya oo timaheeda 3 qaybood ka dhigee gadaal u tuura. mar allaala markaad dhaqaysaan ka bilaaba makaanka waysaqaadka iyo amaakinta laga waysqaatiya dhinaca midigta ayuu noo yidhi ayay tiri ummu catiya radiallahu tacaala canhaa. mar allaala marka aad faaruqi rabtaan oo aad dhammayn rabtaanna akhiiran iyo gebagabadii kaafuur ugu dara biyaha iyo shay markaa udgaaya ayuu noo yidhi ayay tiri ummu catiya. haddaad faaruqdaan oo aad dhammaysaanna isoo ogeysiiya. waa dhaqnay sidii nebiga noo amraan u dhaqnay, ka gadaalna waan ogeysiinay. wuxuu noo soo dhiray hoos guntigiisa la xiriiriya midkaan intaadan karfanta gelinin ayuu noo yidhi ayay tiri ummu catiya. meesha waxaa laga fahmayaa nebigaa taagnaa, waa gabadhii asaga uu dhalay, dumar ayaa markaa dhaqay. haddaba rasuulka caaisha sidaa ayay tiri.
maalintaa isniintaa uu dhintay maalintii talaado mar allaala markii la gudagalay in rasuulka la dhaqo oo dhaqitaankii la dhameeyey waxay dheheen rasuulka godkeen u qodnaa godka luxdiga maan u qodnaa midka shiqi mise midka shiqiga la yidhaahdo midka luxdiga waa midka dhulka ad adag ama dhulka dhuubeyda laga isticmaalo midka kalena dhulka jilicsan ayaa laga isticmaalaa laba nin ayaa kala qodi jirtay adeeg ayaa loo diray kii soo hormara ayaa godka u qodi doonaa la yidhi abi talxa u soo hormaray oo godka luxdiga markaa qodi jiray waxaa lagu murmay xaggee nebiga ku duugnaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh mar allaala markii arrintaa laysku qabtay abubakar wuxuu yidhi rasuulka allah ayaan maqlay asagoo dhahaya nebi ma jiro ilaa meeshii uu ku dhintaa lagu duugaa isla markii abi talxa firaashkii ayuu ka leexiyey meesha ayuuna u qoday waa xijrigii iyo qolkii caaisha meesha ayaa loo qoday rasuulka oo arrintaa iyo godkaa looga qoday intaa ka gadaal ayaa waxaa dhacday inay ku gaartay habeenkii arbacaad rasuulka salaadii janaasada waa lagu tukaday weliba dadka halhal iyo irsaal ayay u tukanayeen oo cid kale imaam u noqotay ma jirin haweenka siqaasa ayay u yimideen oo ay ku tukadeen ilmaha saasoo kale rasuulka mar allaala markii arrintaa loo dhameeyey ayaa waxaa la gudagalay in markaa la duugo rasuulka waa la soo qaado waxaa lagu duugayay meeshii loogu talagalay caaisha waxay tiri habeen ayay ahayd anagu ma ogaanin duugista nebiga ilaa sawdka ayaanbada iyo waxyaabaha kale maqalkooda maahane sidaa ayaan ku aqoonsanay oo aan ku kasnay sidaa ayaan ku fahamnay ayay tiri mar allaala markii laga soo noqday faadima binti rasuulillah ayaduna aad iyo aad ayay u qaylisoo waxay tiri aabbaheeyow ajaaba rabban dacaah rabbigii u yeeray ajiibayow aabbahay oo jannatulfirdowsa ma'wudkiisa ahaydow aabbahay oo ilaa jibriila nancaah jibriil qabargeeriyaadkiisa aan u sheegaynayow mar allaala markii la duugay oo aasitaankiisa uu dhammaaday faadima waxay tiri aanasow ma idinla wanaagsanaatay inaad rasuulka carra ku shubtaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh anas wuxuu yidhi maya annaga nafteena nafsadeena tiib kama ahayn laakiin waa shay aan la huri karin wax aan la huri karin waaye xaaladda noocaas ah ayuu yidhi anas radia allahu tacaala canhu haddaba rasuulku mar allaala markii uu dhintay oo xaaladaa la sameeyey oo sidaa loo duugee la aasay dadka muslimiinta ah wax allaala wixii diin ah way ku socdeen way xoojiyeen inay ku socdaan oo ay ku dadaalaan nebiga meesha uu ku duugnaa ama lagu duugay laba makaan ayaa ka bannaanayd abibakar markuu dhintay makaankii labaad ayaa lagu duugay hal meel ayaa harsanayd meeshaa harsanayd cumar ibni khitaab radia allahu tacaala canhu waa tii la dilay ee ninkii majuusiga ee abulu'lu almajuus la yidhaahda uu dilay cumar ibni khitaab salaadii subxeed ayuu dadka dujinaayey suuratu yuusuf ama racdi ayuu akhrinayey sida xadiiska tilmaamay intaa ka gadaal ayaa ninkaa majuusigaa soo galay masaajidka mar allaala markuu safka la soo sinmay ayaa tuureydii uu watay cumar uu ku dhuftay cumar mar allaala markii mididii ay gaartay wuxuu yidhi ma waraabay cunay mase waa lay dilay ibni cabbaas wuxuu yidhi anigu dadka ilmaha yaryarkaa ayaan ku jiray mana dareemin xikaayada iyo camaliyadda meesha ka dhacday ilaa cumar qiraa'adiisa oo go'day maahane mar allaala markuu cumar adkaysan waayey gacanta ayuu gadaal u taagay cabdiraxmaan ibni cawf ayuu soo qabtay oo hore markaa keenay si uu asaga u dhammaystira salaada ummadda ma faaruqin oo ay waa ku jiraan cumar meesha ayuu jiiftay ninkii majuusiga ahaa intuu safafka soo dhex maraayey meebada ama midida uu watay labada dhinac ayay afka lahayd ilaa iyo dhowr iyo 10 qofood ayuu soo dilay mar allaala markuu bannaanka soo gaaray uu damacsanaa inuu baxo nin hubisto wata ama go'weyn ayaa ka hor yimid kii ayaa ku qabtay mar allaala markuu arkay mididaan oo dhiigle ninkan oo wata intaa ka gadaal markuu is yiri waa lagu qabtay ayuu nafsadiisa gowracay ninka oo wuxuuba dhintay cumar hortiis cumar mar allaala markii salaada laga baxay ayuu yiri ii soo raadiya qofka i dilay waxaa la soo ogaaday وأقول قولي هذا ولكم وبالله سبب
ayuu yiri Umar radiyallahu ta'ala anhu waa la soo qaaday markii la soo qaaday oo la keenay gurigiisa la keenay dadku waa ka daba socdeen waxa la siiyay casiir iyo وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى